madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan la yaafil la soomaaliya oo qalay ilaa dhaxfadhisa meesha dadku ma haysida fadhiga dawladda cusubi fila qalay ilaa dhaxfadhisa shacabiyad ma jirto nabadii nolol sida ay filada uga soo baxeen ayay social media u degeen waxa soo socda iyo wabiga yaweyn wasaaradda cadaaladda social media afki ah juuq gabay halkaan u soo fariisata maantay inay fila soomaaliya u sheegto inaysan shacabiyad meesha ku hayn haddii aysan fadhiga ka kicinna waxa weeye 4 sano soo socota madaxtooyo qalay ilaa ay dhex fadhi doonaan Soomaaliyeed social media ay 100% isticmaalaan maali ilaahay keenana waxa weeye 10 cusub ah quluubtooda ku dhibta shacabka Soomaaliyeed waxa la baray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble al-Cadaala maad salaad maad karataa in ekraan taaliil dilay maantana waxa la baray shacabka Soomaaliyeed in maad salaad al-shabaab uu yahay dalka dhibaato badan uu ka geystay qaraxyo badan uu soo abaabulay maantana hay'adinisa gacanta asaga loo galiyay xaalad qatarna uu dalku ku sugan yahay shacabka Soomaaliyeed quluubtooda iyo dhagahooda intaas waa ku dhacday mid taageersan iyo mid aan taageersanayn muhiimada laga leeyahay musalsalkaana waa in maalinba shacabka Soomaaliyeed quluubtooda wax lagu dhibciyo Soomaaliya marka hadii aysan keenin shacabka Soomaaliyeed ee social media 100% ku xiran dowladnimada halka kala socda quluubtooda wax kale lagu dhibciyo hadii aysan keenin maxaa diiday in 4 sano soo socota waxa weeye ay dalka sii joogayaan oo sii xukumayaan reenamada nolol ayagoo waxa weeye si casri ah oo caalami ah uga maamulaya aaladda social media hadaa runta la sheegin baan taa la sheegayaa mid taageersan iyo mid aan taageersanaynba waxa weeye musalsalka waa la soo wada daawada xilina asaga la sugaa xilina asaga la falanqeeya kulamada baarlamaanka cid ka warqabtaa jirin waxa weeye kulanka wada tashiga qarana cid ogi jirin xafladii calaamad saarka madaxweyne xasan maxamuud cid qaadqaaday jirin abaarihii la ilaaway Ra'iisul Wasaaraha madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu soo wado macad yahay ma madow yahay maalmahan cid tiri ma jirto musalsalkaas ah shacabka Soomaaliyeed u daaran maalmahan soo socdaana wasaaradda cadaaladda social media ayada laftirkeedu waa cabsaneysa in lagu soo qaato la yiraahdo dilay geysatay wasaaradda cadaaladda social media fila Soomaaliya waxay u soo jeedinaysa Marwa Fertility Center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa awlaada bixiye hamiirada gogosha dhiciska dilinka burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda mahadsanid hadii aysan fila Soomaaliya la iman musalsalkan laga dhinac daaro ama qorshe shacabka Soomaaliyeed fila Soomaaliya loogu soo xirayo ee social media loogu soo wareejinayo hadii san la iman maalmaha soo socda 4 sano soo socota madaxtooyo qallayla ayay madaxdu dhex fadhi doonta tusaalana waxa ay kugu filan safarkii madaxweynaha maamul goboleedyada uu ku tagay gurigii farmaajo lagu qariyay xafladda calaamad saarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud faadi yaasiin soo fariistay oo musalsalka bilaawday maamul goboleedyada shiray ee ekraan taaliila hadana dhab la siiyay maanta hadana ma salaada dhab la soo siiyay birina kuwa waaweyn la soo wadaa xitaa wasaaradda cadaaladda cabsiga ku jirta waxay isleedahay ma adigana lagu soo daraa oo la yiraahdaa waxa weeye dad u dhibaatay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed cabsi qaba shacabiyadii abaaraha u gurma lahayd dowladnimada taageeri lahayd kuwii dowladnimada taageeraa iyo kuwii kalaba xagga la jira musalsalkaas la sugaa waqtina waxa weeye asaga la falanqeeyaa qulubtoodana waa ku dhacday in maad salaad al-shabaab yahay qulubtooda waa ku dhacday in waxa weeye Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble al-Cadaala gruubkaas inay dileen ekraan taaliil faadi yaasiin uu yahay nin aan dambi geysan oo waxa weeye laga gardaraa eela boorka inuu soo galay loo diiday jabuuti lagu qashqashaaday dib loo celiyay waxa weeye dalka uu soo gali waayay shirkii uu ku sheegi lahaa waxa weeye xogta uu hayana loo diiday xilki laga qaaday waxa weeye dhibaato badan loo geystay intaasoo dhibana loo mariyay oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sameynayay iyo tiimkiisu in aan faad yaasiin xogta uu hayo uu si sheegin maantana waxa weeye uu faad sheegay qulubta dadkii ku dhacday haddaan fila Soomaaliya fadhiga ka kicin ee waxa weeye mashruuc shacabka Soomaaliyeed filada loogu soo xiraya aysan la imaanna ee waxa waaye social media looga soo raraya hadii aysan la imaanna wasaaradda cadaaladda social media waxay u cadeynaysaa fila Soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuudba in waxa weeye 4 sano soo socota nabad iyo nolol ay dalkan sii hoggaami doonaan Soomaaliya idinkuna aragtiin commentiga lagu la wadaaga muuqaalkaana si share garay oo lay garay si u gaara shacab badan haruubkooli waa barma buuxsamin haruubkaana loo bixiyo waxba idinka dooni mayse daawada hadaan ugu cusubtaan ugu soo biir hadaa hore nolol joogtana waxa ku maasanta daawashada muuqaaladeeda muuqaalkan muuqaalka xigeenta ka gaari doono waani waa wasiirka cadaaladda social media hodan leh hay qof ku nool qaaradaha America iyo Europe
ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha. Haddaba intaas oo dhan waxa ka xaqabtiraya application ka BC oo ah adey ku suurtagelinaya inaad lacag u dirto family gaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga goobtaada shaqada.